deegaano dhinaca galbeedka xiga tuulada Tuur Cabdulle oo muddaba khilaaf ka dhex taagnaa bulshada ku dhaqan deegaanada oo ay ka socdeen deegaameen cusub oo ay dadweynaha qaar ka cabanayeen ayaa maalinimadii maanta waxaa go'aan rasmiya ka gaadhay barasaabada gobollada Sanaag iyo Saraar. Taliyayaasha qaybaha militariga iyo booliska ee gobolka Sanaag iyo qaar ka socda gobolka Saraar waxay qaraar adag ka soo saareen inay dadweynaha ku nool deegaanadaasi ku dhiiraan bilowga deegaameen cusub oo ay ka sameeyaan dhulka dhul daaqsimeedka ah. Baaqadagna ka soo saaray cidii dambe ee lagu qabto deegaameen cusub iyadoo ka sameynaysa dhulkaasi ay mudan doonaan 3 sano oo xadhiga iyo ganax lacageed oo dheer. Sidoo kalena waxay gebi ahaanba mas-uuliyiintani dhidibada u bixiyeen qaar ka mid a deegaamadii laysku hayay oo ay baabiiyeen. waxaana howlgalka adag kadib saxaafadda la hadlay barasaabada gobollada Sanaag iyo Saraar, taliyayaasha qaybaha militariga iyo booliska ee gobolka Sanaag, mayorka degmada Garabaad iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saraar waxayna mas-uuliyiintan oo hadalka ku kala dambeeyey yidhaahdeen: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan aynu joognaa goobahan ka tirsan xuduudka labada gobol ku dhowdhow ee ay isugu yimaadeen bulshooyinka labada deegaan ee ahaa deegaamada cusub ee samaysmay. kadib markii la isugu yimi, laysla eegay, waxaa laga gaadhay magaraysa arrimaha xalka oo ku saabsan si nabadgelyada ummadda wax looga qabto oo dadku isagoo taliya qaybta kalena isna hadli doona. waxaan isla qaadanay cidii ka hor timaada in ciqaab mutaysan doonto. dadweynaha wax labada dhinac waxaan ku codsanaynaa dhinacay doonanba ha noqdeen ama dhinacay doonanba ha noqdeen ee bulshada meelahan kala qodanaysa, waxaanu ka codsanaynaa, waanu faraynaa xagga nabadgelyada ka faraynaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo sidaa dowladda u soo jeedisay ay qaataan oo qof waliba halkii intii kuwa hadda la qoday ee dhisan unay ku ekaadaan. aanay deegaameyntan sharci darrada ahayd ee halka bilaabatay iyo waxay dabada ku waday in xalkeeda dee la isugu yimo loo ballansanaa maanta ayay halkeena keentay. ilaa shalayna aynu u joognay, aad baa looga wada hadlay mas-uuliyiinta labada gobol, barasaabada iyo maayarada iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan, waxaa la qaatay go'aamada la sheegay. markii dhinac kasta laga eegay, waxay noqotay kow, dhulka dee waxaynu ogeyn si guud inay tahay mamnuuc, dowladda dhexowna ay soo fasaxi karto meesha la degaameynayo, laakiin si sharci darro ah ayaa degaamadani ku dhismeen ama ku qodmeen. waxaan la gaadhay sidaa la sheegay in la joojiyo 3 meelood oo meelna aynu joogno, labana galbeedka inaga xigto, inay sidooda usii socdaan. Tuurka iyo meesha la yidhaahdo barkada Cali Xirsi 4 meelood bay ahaayeen. dood dheer iyo wada hadal iyo faalal dabadeed waxaanu ka go'aaminay arrimaha soo socda. kow, waxaa la ogolaaday 3 meelood oo ka mid ah inay sii jiraan oo meelitahay goobtana nimka taaganahay, 2 meeloodna ay galbeedka inaga sii xigaan. waxaa la baabiiyey halka kan iyo tuurka goobta u dhexaysay totally, waxaa la ogaamiyey in laga qaado meesha. 3 meelood waxba laguma dari karo. kow, ciddii isku dayda inay kordhiso dagaamaynta sii ballaariso go'aankooda kama dambaysta dowladda dhexe u yaalla. idkasiaorta dadweynaha labada gobol ka soo kala jeeda ee halkan isku midka ay u tahay wada daaqow, war ma aha inaa isku dhibaatay iska abuurtaan. mid waliba waa daaqay, midna baa waran halkan geelaha ka kaxee maya, ninna odhan maya barkeedan ka cabbi maysidi orodoo meel hebla tag. waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa ka waantooba inaad mushkilad abuurtaan oo aad tidhaahdaan halkana gabadhay guur beesha inaad tidhahdaan maa, oo go'a la ruxo waxaa loo ruxaya go'a shay lana cidla ahayd. maantana waa dhulkaa bannaane, haddii aan laba ku runayay gabeynaya hadalkay. dadweynaha ilaahay isbaday meel la aan kala tegayn, isku bidka ah, isku daaqa ah, isku goriga ah, isku qoyska ah. waxaan leenahay haddii ilaahay ka dhigaayo waxaanu go'aan ku gaadhnay 3 meelood meeshii lagu daro ciddii ku dartay kadib markaanu ogaano 3 sannadood oo xadhiga oon laba yacni aan iib lahayn 3 sannadood oo xadhiga inay noqoto. xaadka muranku ka jiro labada gudoomiyaha ka wada hadday barasaabo kale yimaadaan ayaga ka wada xidhiidhi doona, haddaanu anagu joognay annaga insha allah ka wada xidhiidhi doona. wixii securitina taliyayaasha booliska ayaa ku shaqaalay ka wada xidhiidhi doona haddii alla ka dhigo. marka waxaa la soo sheegay in xidhiidh aan wada sameyno kulligayo tiim qura isku noqono oo xagga nabadgelyada wada ilaalino annagayna saaran tahay. waxaan leeyahay waxaa lagu sii daray maxamed gumburi wararka star tv degmada Garabaad.